بسم الله الرحمن الرحيم سومالي لان حالة دي دا رنتي دي دورشوين باكا دعاي سومالي لان مدحتو يو انتي دورشوين كو اي سومالي لان كدعين وحن مولاني يبلش تيفي واسلام يا ايو لما دا ودي اشي دي مدح دي دا وكم دا تيفي دا وين دالكا جمهوري دا سومالي لان ووربحين تي يقول ريسان بحيو مدى صنة دا دورشوين كي سومالي لان dabcan Soomaaliland nidaam dimuqraadi ah ay qaatay saddex xisbi qaran ayaa ku tartamayay hanaanka Soomaaliland ee xisbiyada badan sanadkii 2012 ayuu ka hirgalay oo doorashooyinkii ugu horeeyay deegaanku ay ka dhaceen December doorashadii labaadna 2005 ayay ka dhacday baarlamaanka doorashadii labaad waxay ka dhacday 2003 bishii April 17-keedii doorashadii saddexaadna waxay tii baarlamaanka runtii madaxweynaha reerka ayuu qabtay waxaad moodaysaa bilowgii in asxaabta iyo nidaamka siyaasiga uu naga uu ka hirgalay waddanka laakiin dib u noqosho far badan ayaa dhacday dad badan waxay ku jahwareeraan halka qulubka siyaasiga ah uu ka yimid Soomaaliland gaar ahaan nidaamka asxaabta doorashadii ugu dambeysay oo haareedii imka waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka muuqdaan dadkii ololaha badan ka geystay ayaan ka mid ahaa waliba in badan talooyinka ka dhiibtay qolada xisbiga xaakimkana siiyay ee weyn waxa saaraya xisbigii talada dalka hayay iyo mas'uuliyiintii markaa dawladda gacanta ku hayay oo runtii aan oran karo ololihii iyo hanaankii doorashooyinka loo galay iyaga ayaa qaribay oo gacanta galeeyay si kastaba ha ahaatee doorashadii qadaar iyo macaan waxay ay lahayd xisbiga aan ka tirsanahay ee wadani saacad gudaheed ayuu ku qaatay go'aankii aqbalaada waxa markaa laga filayay hoggaamintii ciddii loo cumaamaday inay dalka hayaanka u hagaajiso bilowgiiba madaxweynuhu waxa aad loo qawaday iyadoo dad badan oo runtii sharaf leh uu cugtay haddana bulshadu kuma ay qancin miisaan ahaan iyo isu dheelitir ahaan goboladaba 20-ka sanadood miisaanka siyaasiga ah ee Soomaaliland ee hanaanka xilalku dhinac buu jiray wax qaybsiga iyo saamiyadu dhinac ayay jireen dhinacii loo tirinayay ayuu madaxweynuhu runtii deegaan wadanka ahaa waxaa laga filayay inuu wax badan ka qabto waxa yaab leh muddo sanadka bacdiya iyadoo maanta xaaladda aynu ku jirno aynu ognahay in isku shaadhayntii ugu dambeysay madaxweynuhu sameeyay ay ka daro dib u dhal noqotay anigu markii aan fikirayna bulsho badanna ay dareysan tahay waa wuxuu madaxweynuhu ugu talagalay oo bulshada ku qaybinayo si dadka qayb iyo xukun nidaamkii la oran jiray ee laga soo gudbay uu ugu hirgalo marar badan baan kaga hadlay arrimahaas saxaafadda gaar ahaan social media waxyaab leh Soomaaliland oo markii koowaad ee wasiirka maaliyadda taliyaha ciidamada iyo wasiiradii cuslaa iyo madaxweynaha ay doc wada maraan iyadoo Soomaaliland loo dhan yahay ay maanta ay ahayta qurux badan leen raadinayno waxa ayaan dara ah arrimahaasi umay dhicin si kama ah ee si bareer ayay u dhaceen waxaynu ognahay xilgudasho la'aanta maanta xukuumadda muddo sanad ah oo la tijaabinayo waqti ku filan iyo ka badanba ah dalkii ka muuqata hadday barigii tahay iyo hadday dhexdii tahay iyo hadday galbeed tahayba dad badan baa colaadaha inaga dhintay oo aan ahayn inay ku dhintaan beelaha ay soo noqnoqday arrinta ugu weyn ee xukuumadda loo igmaday waxay ahayd adeegga bulshada iyo sugidda ammaanka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah deegaanka dhuumay ee koonfurta gobolka Sool oo dad ka badan 70 qof ay ku dhinteen waxaa la filayay madaxweynuhu isla saacadaas sida adduunka oo dhan ka dhacda oo aad aragteen haddii arrimo disaster iyo wadanka la soo dirsaan oo ama daadad iyo fatahaad ha noqoto ama ha noqotoba mushaakil kale oo sida rabshadaas oo kale ah hoggaamiyaha waddankaasi isla markaasuu meesha tagaa isagoo dareenka la wadaagaya bulshada ilaa hadda madaxweynuhu caasimada dhinac ugama bixin waxaana weliba muuqata inuu ku qanacsan yahay salaanta fadhiga ah ee uu ku qaadanayo gurigii sanad ka hor xilka loogu dhaariyey 17 ka bacdi ayaa waftigii ugu horreeyay Soomaaliland ay tageen deegaanka dhuumay ee koonfurta gobolka Sool
waxa kale oo iyaduna yaabay in madaxweynuhu yiri Soomaaliland iyada dadka dhamaan afka Soomaali ku hadla ku qaabilaysa cidii wax ka geysanaysa nabadayn deegaanka. Waxa deegaanka nabadayn laga gaarsiisay Soomaaliland ay garowdeen ka noqon kartaa marka ay buldig meesha ka tahay hanaankeedii iyo maamulkeediiba iyadu ay gacanta ku hayso. Waftigii maanta waxalaale wax saameyn ay deegaanka ku leeyihiin ma jirto, waana laga hor istaagay inay arrintii faraha la galaan. Taana waxaa keenay dayaca ay xukuumaddu muujisay. Waxaana siib darraa in waddamadii jaarka ee dowladdii jaarka ahaa inaga soo dheereeyeen hadday gurmo tahay iyo hadday taakulo tahayba, oo iyada maanta gogoshii nabadda ay taasi keentay in jigjiga la dhigaayo oo beelihii lagu heshiisiinayo ayaan dara ka weyn ma jirto, xilgudasho ka weyn runtii ma jirto. Waxa iyaduna yaab kale ah qarnigii 20-aad oo aynu maanta ku jirno in arrimo laga gudbay oo shuuciyadii ah oo ah in bulshada la dhegaysto, in cajalada laga duubo, in telefoonadooda la dhex galo, ay maanta waxqabadkii xukuumaddu ka dhigatay. Maskax gabowday unba arrimaha keeni karta, maaha wax casirgan la jaanqaadaya. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhigaya in muwaadinku xaq u leeyahay dastuuriga xogta. Talaabooyinkaas oo in badan loo soo jeediyay xukuumaddu inay dib uga joogsato waxaa runtii muuqata inay runtii ku dhega adag tahay, laakiin cawaaqibxumada ka dhalanaysa aanay iminka runtii u dhug yeelanin. Anigu muddooyinkii dambe qurbaha ayaan ku sugnaa, kulamo badan ayaan ka qayb galay wadamada Yurub, haddana Sweden ku suganahay, wadamada Ingiriiskaba, Mareykanka waan tegey. Waa markii ugu horreysay aan arko bulshada reer Soomaaliland oo sidaa u kala qaybsan. Arrintii ictiraaf raadinta oo himilada ugu weyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland bulshadeedu ay leedahay waxaa runtii ka muuqata hoos u dhicii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland intii xorriyadda la soo noqotay ku yimaada. Ambaasatoor ayay ahaayeen dadka reer Soomaaliland ee ku dhaqan qurbuhu. Maanta dadkii reer Soomaaliland ee qurbaha ku dhaqnaa cid cid u galaysa ma jirto. Tareenkaasina waxa uu ka imanayaa gudaha, hadba guduhu siduu yahay ayay dabaduna ay tahay. Runtii bulshada Soomaaliland waxaa la gudboon in aanay Soomaaliland u sadqaynin maamulkan arxanka daran leh oo isagoo aad moodidba inuu ku talagal waxaan u sameynayo oo bulshada u sii kala qaybinayo. Jaaliyadda Soomaaliland ee waddanka Ingiriiska magaalada London kulamaan kaga qayb galay, hadda oo Sweden jooga magaalada Linkshopin runtii iyadana kulamaan kaga qayb galay. Dadku waddankoodii way jecel yihiin, laakiin faacilka ka soo baxaya xukuumaddii runtii talada dalka loo cumaamaday ayaad moodaa inay bulshadii saameyn xoog leh ku yeesheen. Waxa iyaduna yaab leh waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshada saa u kala qaybiyey cadaalad darrada ayaa kow ka ah. Soomaaliland waa waddan aan la aqoonsanayn, waa waddan khayraadkiisu kooban yahay, waa waddan runtii maanta u baahnaa in bulshadiisu gacanta isqabsato oo ay midowdo. Cidda kale ildheysay ee kala firdhisayna waa nidaamkii xisbiga kulmiye, waana tallaabooyinkii isagu uu qaadayey ee uu runtii ka fulinayo waddanka gudihiisa. Xisbiga mucaaridka ee waddani oo aan mas-uuliyiintiisa ka mid ahay waxa uu dhexda u xidhanayaa. Hadda kadib aanu xukuumadda ku eegayn isagu doorkii midaynta dalka u qaato, bulshadana Soomaaliland ay ku riyoonaysay runtii uu ku soo dabaalo. Waxaa markaa bulshada la gudboon in ay runtii gacan ka helaan oo ay xisbiyada mucaaradka ah isgarab taagaan. Waxaad ogtihiin in doorashooyinkii baarlamaanka oo 13 sannadood dalka aan ka hirgelin, kuwii deegaanka oo muddo dhaafay, hay-adda qura ee dowladeed ee sharci leh maanta waa madaxweynaha iyo madaxweynka, inta kale oo dhan uu ka dhacay. Tallaabooyinkaas oo dhan waxay ifinayaan gaabiska iyo xilgudasho la'aanta ka jirta maamulka Soomaaliland ka jiraba. Su'aasha aad weydiisay ah qaylada ka timi xukuumaddan u daahiraya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisay maxaa ka khaldan ee ay bulshadu qawadka mucaarid iyo muxaafid uga muujisay. Horta waxaa muhiima madaxweynaha Soomaaliland maanta waa madaxweynihii 5-aad, 4 madaxweyne ayaa ka horreeyey. Madaxweyne Cigaal xukuumaddii uu soo dhisay 1993-kii xukuumad xul ah bay ahayd, oo ilaa 15 wasiir oo xul ah oo dalka xambaari karaya ay ku jireen.
97kii hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa xukuumadii lagu soo dhiseena dhowr iyo toban wasiir oo culus ayaa ku jiray. Axmed Maxamed Siilay ayaa ku jiray, Fagaadh ku jiray, wasiiradii ugu waaweynaa ee dalka xambaaray baa ka mid ahaa. Daahir Yaalkaahin markii uu talada dalka qabtay sanadkii horena xukuumad wanaagsan ayuu soo dhisay. 2003kii markii uu talada haanaydayna wuxuu soo dhisay xukuumad dadku ay ku qanceen oo wasiiro culus ay ku jireen oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii Cawil Cali Ducaale, oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Maxamed Dhooleere oo wasiiro culus ahaa. Axmed Maxamed Siilaayo markii uu talada dalka ku guuleystay 26kii bishii Juun doorashadii dhacday 2010kii ilaa 15 wasiir oo culus ayuu soo dhisay. Maxamed Xaashi Cilmi ka mid ahaa, Dr. Maxamed Cabdi Gaboosi ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaa Xuseen Xoog, wasiiro ay dadkuna garanayaan kartidii iyo aqoontii ay dalka ku xambaari lahaayeenna lahaa. Arrinta haddaba qowdka mucaarid iyo muxaafidba ay muujiyeen waxa weeyaan, ilaa iyo hadda abraha bulshada iyo meel kastaba ay bulshadu kaga hadlayso, kow, marka hore cadaalad kuma dhisna xukuumadda soo dhisay oo maaha xukuumad saami qaybsigeedu ay cadaalad ku dhisan yahay. Laba, xukuumad garbaweyna oo wasiiro iyadoo dhalinyarada jaanis la siinayo, haddana wasiiro dalka xambaara oo marxaladii uu ku jiray isagana ka caawiya madaxweynaha, bulshadana adeegyadeeda wax ka qabta muu soo dhisin. Wuxuu soo dhisay xukuumad cusub oo runtii u muuqata heegada wixii la oran jiray ee ka jiray kilalka shanaad ee Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxweynaha ka ahaa, nidaamkii uu dhisay mid koobigiisii ah oo weliba aan cadaalad ku dhisnayn. Taqaylada keentay waa taa, madaxweynuhu markii la wareysanayay waa daawanayseen ee uu riyaal wajinayo, weli wuu ku adkaa, wuxuu lahaa adigu qalin iyo buug qaado oo halka cadaalad darradu kaga jirto soo saar, oo waxyaabaha yaab kale ee uu weliba madaxweynuhu argumentka ka sameynayay. Marka xukuumaddan qaylada ka timi ee bulshadu ay ka keentay, bulshadu wax iskuma wada raaci karto khaldan, mucaarid iyo muxaafid bay yeelan kartaa. Laakiin waxa muddaa wax madaxweynuhu ugu talagalay oo ugu talagalay in cid gaarihina difaacdo dadka inta kalena kasoo horjeestaan, labaanay bulshadii Soomaaliland maanta u qaybsatay, in aamusan oo aan ku qanacsanayn oo isaga dadkii doortay ka mid ahaa oo runtii afka biyooga buuxaan, in difaacaysa oo si indhala-aan u difaacaysa oo weliba dadkii qaylin jiray ay ku badnaayeen, oo aad aragtaan Maxamed Xaashi Cilmi, Dhega Weyne, Yuusuf Cabdigaboobe, Cali Guray, dadkii wada qaylin jiray ee Soomaaliland ay ka nasan weyday ahaa, iyo in kale oo runtii kasoo horjeeda oo iyaduna ku qaylinaysa. Halka ay arrintu ka timi waa taa, waxa yaab leh sixitaankii mar walba looga baahnaa inuu saxo, inuu sii qaldaayo oo milixda uu ku sii badinaayo. Maanta lagama filayn in Sacad oo ku fashilmay wasaaraddii arrimaha dibadda oo gaabiskiisa la ogyahay oo BR-kiisa uu dadka la leeyahay la ogyahay oo shaqada iyo runtii sida aan ugu gudanayn la ogyahay inuu ku abaalmariyay inuu wasaaraddii maaliyadda uu dhiibo. Marka qayladu halka ay daaran tahay waa halka, waana arrin cadaalad darro runtii salka ku haysa. Maaha arrintan oo keliya cadaalad darro kaga miiban, scholarshipkii waa cadaalad darro lagu sameynayaa, dhalinyaradii jaamacadaha loo diray baa cadaalad darro lagu sameynaya, hanaankii shaqada iyo arrimaha bulshada. Tusaale yaro keliya ku siinayaa, waa horena waan uga hadlay wasaaradda madaxtooyadu waa hanjada ummadda isku haysa, waa meesha dadka muraayada ah ee waddanka sida haybadiisa dadka ka shaqeynaya la eego. Maanta runta haddii la doonayo dadka Soomaaliland way ogyihiin, ilaa shaqaale hoosaadka hadday xogeeyo tahay, hadday kuwa shaaxa keenaya tahay, hadday kuwa geedka jooga tahay, waa markii koowaad ee dad gaara oo meel gaar ahi ay ku wada ururaan. Taladu markay taa timaadana way dhabqaysaa, qofku wuxuu arkayaa in intii deegaankiisa un ah, muraayad intaa ka sii badan oo uu keeni karaya ma jirto. Sanad buu madaxweynuhu dooran yahay magaalada Hargeysa docna ugu mu dhaafin dhammaan shaqaaqooyinkii ka dhacay waddanka bari iyo galbeed, miduu lugta geliyay ama si sax wax uga qabtay ma jirto. Ammaankeennii waad aragtaa, dadkii Soomaaliland lagu soo qanciyey ee heshiisyada lala galay ee Cali Khaliifa ka mid ahaa ayaa maanta waxoodi fili waayeen oo niyad jabahaan dalkii uga tegey, oo ahayd fursadaha waaweyn ee Soomaaliland inay ka faa'iidaysato ahayd. Waxaa taa garab socota inta localka aynu ku mashquulsanahay ee dadkii sidaa loo kala qaybiyey, isbeddelka geeska Afrika ka socda ee ballaaran, waddanka ugu weyn ee aynu maanta dhabarka ku haynay waxaa Ethiopia, oo aynu 20 sano lahayn waa saaxiibkeen. Isbeddelka ku yimid maanta waynu ognahay, waxa ay runtii dhinaca saareen oo diblomaasiyadii ku dheeraysay xukuumadda farmaajo oo maanta aan gudahaas Muqdisho ka talin, oo maalin walba wax Muqdisho ka dhacay aad ogtahay, ayaa diblomaasiyadii Soomaaliland kaga dheeraysay. Diyaaradihii ayaa markii koowaad beyskoodii loo raray magaalada Muqdisho
oo Soomaaliland iyo Soomaaliya laga xukuma waxa kale oo ay dawladda Soomaaliya ay qaaday talaabo kale oo lidi ku ah oo khatar ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah diyaarad kasta oo hawada Soomaaliland soo galeysa iyo Soomaaliyaba inay permission ka haysto xukuumadda Soomaaliya Ethiopian Airlines baa ugu dambeeyso 44 sano oo tigin Muqdisho adarcad ay ka bilowday meel kasta waa lagu soo handaraabay oo arrimi dibadda ahayd marka runtii bulshadu waxay aragtaa ummadu amal bay ku noolaataa xukuumad heega ah oo meel gaar ah ku ururtay qeylada ta keentay walaal ee bulshadu ay keentay idinkuna saxafiin baa tiina waad ogtiin waa taa weeyaan halkay ku bilaabantayna waa taa halkay daarantayna waa taa qurbahana ta maanta u soo gudubtay ee dhibaatada ka keentay ee kala qaybsanaanta ku keentay ee ummadii kale irdhaysay waa taa marka ummadda Soomaaliland badbaado ayay u baahan tahay ummadana dimucaaradku gacanta kuma hayo fulin iyo arrimo ma garanaysaayey maanta xukuumad uu dalkii ku hago sheegitaan buu xaq u leeyahay inuu muddooyin u soo bandhigo laakiin arrinta oo xaalad doorka bulshada Soomaaliland cidda wada kala xajacnada kala hiwa bulshada Soomaaliland haday ganacsato tahay dadka in liidka loo yaqaano haday cuqaal tahay haday salaadiin tahay iyaga ayay tahay inay talaabo qaadaan oo ay khaladaadkan ay arkayaan bulshada ka qeylisay shacabka ka qeylinayo Soomaaliland waxa ogtahay maanta in ay guda iyo dawladda ka soo handaraabtay Sheikh Cabdi Siro wakiil sheegay 3800 meherood ba maanta Hargeysa ka xirbay sanadkaas waxa Soomaaliland maanta ka dhacay ee runtii busaarad ah ee runtii ah wax la'aan ahay ummadu way wada ogtay nidaamkuna inta uu dalka dawladdu siisa waa wax yar laakiin yuhuunta iyo iskuwadka iyo ururka ayaa bulshada wax tara marka walaal waxa weeyaan halka khaladaadku ka yimid ee aad leedahay qowdka Soomaaliland laga muujiyay xukuumadeedu waa maxay tii madaxweynaha xukuumad heegaab u dhistay afartiis madaxweynaha ka horreeyay xukuumado ka duwan kuwan oo dad garba waaweyn oo bulshada khibrad u leh maamulka waxa la yiraahdo baa jiray in afka qalaad lagu yiraahdo institution memory dawladda kama maarato institution memory qofka haddaanu lahayn institution memory waxa lagu yiraahdaa xasuus maamul tii maxamed dalki kama qaban karo madaxweynihii isagina 4 sano muu shaqeyn saaxiibadiisa la shaqeynaya wasaaradaha ugu waaweyn u dhibteen 4 sanood ma shaqeynin inta kalena khibrad ma leh marka waxay noqonaysaa wixii ay riix amar ku ma jireen jugjug halkaaga joog halka khalad ku ka yimid oo halka iyadoo kooban hadan ku faafahay waana qaybi oo xukun bulshada Soomaaliland marka waxa la gudboon qodobka halka ay u yahay in aanay sidan ula doonayn maamulku aanay iyagu yeelin oo qaybida xukunkan lagu kala qaybiyay aanay ku mashquulin oo ku murmine in ay iyagu dantooda runtii iyagu midaysan ka taliyaan sidii Soomaaliland ay u badbaadin lahaayeen haday jiilasha dhalinyarada tahay haday dadka elite ka tahayba ee wax hoggaamiye tahayba in ay bulshadu gacmaha is qabsato halkii halkan looga bixi lahaa maanta Soomaaliland halkii ugu khatarsan ay maraysay ay de runtii aanay gacmaha ka laabane ay soo galaan taasa muhiim ah